dhibaatooyinka ka dhacaya Hargeysa Stadium ee istabayay leh ee maalinba mid ay soo ifbaxayso ayaa maanta waxa koobka degmooyinka wada ciyaar iyo degmada Macal Haaruun iyo waliba sidoo kale degmada Maxamed Mooge hadaba kulankii u dhixiyay oo lagu daray 5 daqiiqo markii uu kulanku soo idlaaday garsoore Xamse Ilbax oo isagu ahaa garsooraha dhexdhexaadinayay ahaana garsooraha dhexe ayay ciyaartoyda degmada Macal Haaruun ay qaan u qaadeen kaasi oo dhibaato ay halkaasii ka dhacday hadaba marba marka ka dambaysa waxa sii xoogaysanaya dhacdooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay sida weyn u qabsanaya baraha bulshada ee ka dhacaya Hargeysa Stadium واو اسبيكي سوف يعي صاحبي ما تكيشي سما ما شاء الله صاحبي ما عادش بصل واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها 10 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها لبعد 10 بعد كوش بنكرتها